xildhibaan warsamo jooda oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo wareys gaar ah siinayay TV-ga Star xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ah Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin sida wax loogu qaban karo amniga dalka oo gud mudow galay sidoo kale waxa uu ka hadlay wadooyinka ay isticmaali jireen birmageedada oo xiran laguna maro kaarka aqoonsiga waxaana uu sheegay in dadka ku jira xabsi 4 toona ka xiran kariya hawada ay u furantahay waxaana sidoo kale uu sii raaciye in dadka canshuurta laga qaado maalin waliba looguna sheekeeyo in lagu dhiso dalka taa beddelkeedana laga xirtay kaliya lagu maro kaarka aqoonsiga cabsadaan anagu waxaan ka cabsanaynaa waxaan ugu soo socda dadka in hadii noloshii laga hor istaago ayan shaqo mataqaanaa dowladdu u abuurtay iska daayay middoodii ay iyagu haysteen yaryarahay ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqyadii yaryaraa iyo nolosha ay ku raadi jireen haddii ay istaagtaan meel walba laga xiro dadka isaga dhamma waxuu noqonaa cagabarar iyo dhibaatooda ku soo haya waxa ka imaan karana waa qiyaasi kartiin dowladnimaduna waxa weeye inay dadkeeda ka fekerto noloshooda horumarkooda nabadgelyadooda danahooda inay dowladnimadu ka fekerto waxaan soo jeedinaynaa leenahay war mas-uuliyadda la qaatay iyo mas-uuliyadda la haysto sida lagu shaqaynaa sidii la arki jira maaha sida mataqaana xaaladdu normaala maahan war dalka in laga shaqeeyaa la rabaa dadka in dariiqyada loo furaa la rabaa dadku inuu ganacsadaa la rabaa dadku inuu tabac beeraha iyo aado haddaan tabac la aadin haddaan ganacsigii socon haddaan gaadiidkii soconoon dalkii jidadku u furayn sidee loo noolaana sidee nolo loo hela ma la iscunayaa dadka waa in dariiqyada loo furaa dowladdu ay maskax iyo caqli mataqaana horumar ka imaanayo ay la timaado haddayan horumar iyo dan ummadda ayaan ka shaqaynaynaa inay dowladnimaan la sheegane aan dadka la kor fadhina dadka laga leexdo dowladnimadu waxa weeye in dadka loo shaqeeyo dowladnimadu waxa weeye lagu yahay dowladdu waa dadka dadkaan u adeegaynaa dadkaan waxaan u nahay shaqaale been waaye been hadday run tahay war dadka ha laga fekero dadka dantiisa dadka ha laga fekero noloshiisa ha laga fekero dadku sidau ku noolaalahay ha laga fekero mataqaanaa ammaanka sidii loo ilaalin lahay ha laga fekero wixii dadka nolol iyo nabad u ah waxaan soo jeedinaynaa shalayto baarlamaanka waad ogeydeen waa lagu kala dhaqaaqay ha laga qarsho dadka waxa laga wada hadlayo iyo war dadku waa dadkaan u adeegayna meesha xaaladdu marayso iyo waxa laga hadlayo iyo sida wax laysu weydiinayo iyo sida ay uga jawaabto madaxdu meesha ay dadku bahda warfaafinta ay ka dhagaysan laheed in mugdi lala galee la yidhaahdo hebelaa wax diida iyo hebelaa wax diidan iyo nimanaa mucaarada war saas dowladnimo maahan dalkan waa la wada leeyahay maamulkiisa waa la wada leeyahay taladiisa waa la wada leeyahay madaxdii lagu ururiyo hogaamiya la yidhina hadday madax aan hogaamin u diyaarsanayn ama aan mataqaanaa aan ka fekerayn dadka dantiisa ay tahay dadku xoolo maahane waa bashar basharkuna waxbuu garanaa waxa uu garanayana waa inuu kana fekero kana hadlo dowladda waxaan u sheegaynaa dowladda inta tala la gudban tahay tala ha qabato dowladda dadkeenna iyagan cagabarar la sugin dadkeenna wixii le'da maahana wixii kaleeto mataqaanaa rijo ina ha u abuurto shaqo ha abuurto dadka shaqaysana hortooda ha ka leexato iyagan meel walba inta ganjeela saarato meel walba askar dhigto wax gelaya male ayaan dhihin kaar ma wadataa war dowladdu kaararkay dadka u goysay dadku shaqaala ma wadaya see jidadka ku maranaya sow ku noolaanaya sidou mataqaanaa macaamil u wadi karaa sidee mataqaanaa u ganacsanaa dowladdu waxaa la rabaa aqli fog inay la timaado kaar ma haysataa meeshaan geli mayd haddaadan kaar haysan geli mayd haddaan wax ku yaqaan la arag waa dalka inuu is-oqoodo iyo inay hay-adihii ammaanku shaqeeyaan nabad sugidii shaqeydo nabad sugidii qaranka wax dhaqaalaa la siiya malaha laleeyay waa la kala diray wax la og yahayo golo la keenayo dowladdu ay wada og tahayo qaabka lagu kala diray la og yahay ma jiraan ma shaqeeyaan war waxaan oo kale dowladnimo maahane waxaan idinka sugaynaa ama si dowladnimo usoo fekero bulshada iyo dadka soomaaliyeed la hor imaadayo baarlamaanba haddii kaloona waxba hayna haddee qof aan waxba ogoon dadku inuu hor fafadhiyo maahan xoole cabdulaahi cabdirasaaq aadan cazaani ee star tv muqdisho